xeerka cashuuraha bariga jamhuuriyadda Soomaaliland xeer lambar 27/2016 wuxuu waajibinayaa inaynu cashuuraha kala duwan bixino cashuurahaas oo dhamaan xadigoodu ka hooseeyo kuwa ay qaadaan wadamada aynu jaarka nahay cashuuraha waxaa lagu dabaraa barnaamijyada dawladda iyo adeegyada bulshada sida waxbarashada caafimaadka nabadgelyada difaaca iyo qaar kale oo badan haddaba haddaanu nahay waaxda cashuuraha bariga waxaanu doonaynaa inaanu u maareyno cashuuraha aanu qaadno hannaan kalsooni ku abuuraya cashuur bixiyaha si taa looga dhabeeyo waxaanu u baahanahay inaanu la yeelano cashuur bixiyaha xiriir dan wadaag iyo istixgelin ku dhisan haddaba si xiriirkaasi u taabagalo xaggayga waxaad naga filan doontaa waxaan naga go'an fulinta hannaanka daahfurnaanta isla xisaabtanka iyo inaanu si furan ula macaamilno cashuur bixiyaha waxaan naga go'an inaanu ugu adeeg igno si xirfad sare leh dhexdhexaad ah waxaanu tixgelin siin doonaa cabashooyinkaaga isla jeerkaasna waxaanu xisaabta ku darsan doonaa duruufaha kuu gaarka ah waxaanu kuu fududayn doonaa gudashada waajibaadkaaga cashuur bixineed waxaanu kuula diyaarnahay wixii xog ah amba tala ah ee aad nooga baahato waxaanu si adag oo cadaalad ah ula dhaqmi doonaa kuwa ka dhuunta cashuurta ku waajibtay waa maxay xuquuqda cashuur bixiyuhu leeyahay mahadsanid waxaad xaq noogu leedahay oo aad naga filan kartaa arrimahan soo socda kow waxaanu diyaar kuula nahay wixii xog ah ee aad nooga baahato sida xeerka cashuuraha beriga iyo habraacyada jira laba waxaanu kuula dhaqmi si xushmad iyo tixgelin ku dheehan tahay saddex haddaad cabasho qabto diidmo amba rafcaan waanu tixgelin codsigaaga jawaabtana dib baanu kaa soo siin doonaa sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan afar xogtaada waanu kuu ilaalin waxaanu hay-ad kale la wadaagi karaa inta uu xeer nooga fasaxo waa maxay waajibaadka cashuur bixiyaha lagu leeyahay mahadsanid waxaa kugu waajiba oo aanu kaaga baahannahay arrimahan soo socda kow si degdeg ah u diiwaangeli ganacsigaaga oo qaado summadda tirsiga aqoonsiga cashuur bixiyaha laba ilaali diiwaankaaga xisaab celinta bixi cashuuraha kugu waajibay kana reeb cashuuraha kuwa ay tahay inaad cashuurta ka reebto sida shaqaalahaaga iyo madeganayaasha dakhli ku helay howl ay kuu qabteen saddex inaad hannaan sax ah oo sugan ku dhowrto diiwaankaaga ganacsiga sida xisaab xirkaaga iyo wixii la mid a afar inaad noola dhaqanto si furan oo daacad ah shan inaad ula dhaqanto howlwadeennada xafiisada cashuuraha beriga si xushmad iyo istixgelin ku dheehan tahay si la mid a sida aad jecesha inaanu kuula dhaqanno lix inaad ilaaliso waajibaadka lagaa rabo kana fogow wixii khaladaada adeeg bixinta waaxda halkana waxaanu idinkula wadaagaynaa hannaanka adeeg bixinta waaxda iyo muddada ay kugu qaadan karto adeegyada waaxdu ganacsadaha amba cashuur bixiyaha cabashada qaba amba wardoonka ah haddaad cabasho qabto amba aad xogdoon tahay waxaad tegi kartaa xafiiska iyaga kuugu dhow waxaanu sidoo kale idiin yagleelnay xafiiska daryeelka macmiilka adoo kala hadli kara nambarka gaaban ee 3535 waxaad jawaabta naga heli ugu badnaan muddo 30 daqiiqo ah waxaa naga xusuusina inaanu soo saarnay buugga xogsidaha cashuuraha kaasoo nagu tala galnay dadweynaha annagoo ku daabacnay websaytka wasaaradda www.slmof.org qaadashada summadda aqoonsiga cashuur bixiyaha keligii ganacsadaha si aad u hesho summadda aqoonsiga waxaa laga rabaa kaarka aqoonsiga muwaadinka amba baasaboor iyo liisankaaga ganacsiga waxay kugu qaadan doontaa hawshaadu ugu badnaan 1 maalin shaqo qaadashada summadda aqoonsiga shirkadaha si aad u heshaan summadda aqoonsiga waxaa la idinka rabaa kaarka aqoonsiga muwaadinka maareeyaha shirkadda amba baasaboor liisanka ganacsiga shirkadda xeerhoosaadka shirkadda amba ganacsiga wadaaga ah iyo dhugmatii kale ee muhiimka u ah jiritaanka ganacsiga wadaaga ah waxay kugu qaadan doontaa ugu badnaan 1 maalin shaqo waad ku mahadsantahay daawashadaada وعشرتي دولة وعشرتي دولة